Asalaamu calaykum. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa listiyada qaabka loo sameeyo. HTML-ku waxay leedahay laba qaab oo loo sameeyo listiyada. Qaabka koowaad waxa waaye in loo sameeyo ordered list. Qaabka labaadna waxa waaye in loo sameeyo listiyada unordered list. Marka ordered list iyo unordered list waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay ordered listigu wuxuu kuu sameynayaa tiro ama wuxuu kuu sameynayaa xarfo. Hadda inuu kugu tiriyo 1 2 3 4 ama inuu kugu tiriyo a b c d inuu kugu tiriyo sidaas ordered listiga ayaa saas ah. Marka unordered listigu waxa waaye listigeedu wuxuu kugu sameynayaa qaab aan tiro ahaynin oo mid walbaba midka kale uu isku mid yihiin listi ahaan. Marka qaabka maxaa la tole listiyada qaabka loo sharxo, qaabka looga bedelo, styleka rabtana qaabka looga dhigto ayaan isla wada qaadanaynaa halkan. Marka midda guud inaad ka haysata ay tahay waxay tahay in ordered listigu uu yahay mid oo kuu sameynaya kala horeyn ama inuu kugu tiriyo 1 2 3 sida meeshaan ugu didoo kale ama inuu kuu sameeyo a b c d. Midda kale waxay tahay dhahnay unordered listigu waxa waaye si siman hadda dhibcahan oo kaleeto inuu kugu tiriyo oonu kugu sameynin wax tiro ahaan ah qaabka iskugu kala xigan. Marka waxaan ka bilaabeynaa ordered listiga qaabkaan u sameyn lahayn. Marka ordered listiga waxaa dhahnay marka hore ordered listiga taagiisa waxaa loo qoraa ol oo laga soo gaabiyey ordered list. Marka waa comment gareysanaynaa html commentiga qaabka loo sameeyo waa soo qaadanay sidaan waaye. Marka meeshaan waxaan ku qoranaynaa ordered list taaga ordered list waxaa loo soo gaabiyey ol oo laga soo gaabiyaa dhahna ordered list. Marka kan waa taaga guud ee listiga uu qaadanayo ordered listiga. Marka kuwa la tirinayo oo listiga la tirinayo marka waxaa loo soo qaataa li taaga oo ah list item. waxaa rabaa in tuso qaabkay u qormayso. Waxay u qormaysaa list item oo ah itemkii la tirinayay ama listiga ahaay waaye. Marka li ayaa loo soo gaabiyaa. Marka hadda marka hore waxaan qoranaynaa listigeena marka hore wuxuu yahay oo kale. Hadda waxaan ka sameysanaynaa header 1 oo kale inta hadda dhaynaa waxaa dhahan oo kale noocyada kalluunka badeena. Save dhahna marka listiga marka wuxuu noqonayaa hadda isla markuu noo sii bilaabay 1 ayuu tiriyey oo waxa waaye halkan listi ah meesha gelino waaye anagoon wax ku qorno. Marka wax ku qorno hadda waxaa dhahan oo kale inta yumbi number 1 uu siiyey listi labaad oo kale hadda qoranay waxaan dhahanay jeedal oo kale save dhahday number 2 uu siinayaa isaa ku tirinayo. mid saddexaad haddana dhahnay midkan saddexaad oo kale waxaan iska dhahnay shabaq oo kaleeto iyo malaaya in kala hubo laakiinse waan iska qoranaynaa saddexaba hadda. Marka ordered listigu saan ayuu noogu wadayaa. Marka waxaan isla eegaynaa unordered listiga ayaan isla eegaynaa isagana unordered list. Unordered listiga hadda taagiisa waxaa loo qoraa ul oo isagana laga soo gaabiyey unordered list. Marka waxay ku kala duwan yihiin bis taaga oo unordered listiga ul loo qoraa halka ordered listigana ul-ka loo qoro. Marka list itemka way ka wada siman yihiin oo wixii la tirinayo ah oo kale list itemka li-dan way ka wada siman yihiin. Marka hadda midkan oo kale hadda waxaa iska dhahaynaa magac oo kale ka rabnaa hadda ama mawduuc oo kale oo listigeena ka turjumayo kaleeto waxaa iska dhahna midana noocyada qudaarta. sida marka dhahno hadda midkaan isla marka wuxuu noo sii sameeyey dot oo halka listi oo mptiga ah waaye. Marka hadda waxaa iska dhahna oo kaleeto yaanyo oo kale iska dheh save hadda dhahatay dhibicda waa taasaa doonta. Marka unordered listigu waxaa dhahnay inuu sameynayo tiro sida midkaan oo kale oo tiro inoo sameeyey. midkaan oo kale waxaa iska dhahnay karooto save dhahnay sidoo kale asagana waa kana
marka midkan saddexaad oo kale waxaa iska dhahanaynaa cambo kale iska dheh. So sidan waaye unordered listigu. Ordered listiguna waa sidan waa. marka hadda ordered listigan waxaa ka dhigan kartaa oo kale meesha hadda 1 2 3 oo kaaga tirinayo waxaa ka dhigan kartaa xarfo abcd oo kaaga tiriyo. marka waxaa leedahay type equal type-ku wuxuu la mid yahay a oo kale oo ah abc bilowgeeda. so markaad save dhahno wuxuu nooga dhigay abc ayuu nooga dhigay. haddaa rabtid inay capital oo kaaga dhigo simply ayadaada capital ka dhiganaysaa. markaad save dhahno abcd wuxuu noo sameeyey capital ah. so hadda midkan oo kale sidan waaye. midkan oo kale hadda unordered listigu waxaan wax kaga bedeli karnaa waxay tahay css-ka. meeshaan hadda ku qornaa dhahno way yara falxumaanaysaa uu dheer yahay listigiisa timekiisa qaabka wax loogu bedelo. unordered listiga markaa isticmaalaysid type aad leedahay a iyo b waxaan leeyahay tol midkaa rabtid a capital leh ama b small leh midkaa rabtid wuu kaaga dhigayaa typeka. laakiinse markaa isticmaalayno unordered listigu waxaa wax loogu bedelaa in css-kaada inaa wax ugu bedeshaa fiican. meeshaan hadda waxa ugu bedeli karnaa hadda dhahno stylinka inta soo gashano kuma qurxoono inaa stylinka aad ku dhex qorato taagada dhexdiisa. property dheer wax loogu bedelo leeyahay. marka waxaa fiirinaynaa hadda oo kale css-kana kusoo xirinaynaa xitaa hadduu noogu xiran yahay xitaa si ardayda bilowga ugu sii noqoto aysan ugu adkaanin hadhow. so marka css hadda uu noogu xiran yahay waa kana linkigiisa oo file hore aanoo samaysanaay oo css-kana aanoo samaysanaay. marka simple haddana hadda kusoo xiranaynaa fileka hadda waa kana css waaye .css extensionkiisa waxaan leedahay linki file style sheet uu qeexaayo filekaas wuxuu yahay. hrefkana simple waxa waaye file locationku sheegayaa css.css na waxa waaye css-ka hore waxa waaye filekaada magaciisa waaye waxaa doontaa ula bixi kartaa. css-ka dambena waxa waaye extensionka oo caddeynaya fileka inuu css yahay simple. then hadda filekeen hadda inoogu xiran yahay. marka waxaa ognahay markaa rabno taagga inaa wax ka bedelno ama istil gareysano inaan soo qaadanayno taagga magaciisa. marka hadda taagga aan rabno inaa waxoogaa yar styligiisa bedelno waxa waaye ordered listiga marabno waa soo bedelna. waxaan rabnaa unordered listigaan rabnaa. marka taagga aan ujeednaa magaciisa waxa waaye ul waaye. marka simple ul ka soo qaadanaynaa. marka waxaan rabnaa listigan noociisa inaan bedelno ama haddaan rabno listiga xataa waa iska qari karnaa. midka ordered listiga xataa abc-da dhan waa iska wada qari karnaa. sidoo kalena midkan waa iska wada qari karnaa. marka si aan u aragno soo yaranaysanaynaa haddana ul-ka ka bilaabeynaa listi style typekiisu waxaa ka dhigi karnaa hadda by default diski waaye. hadda wax misbedelayo ka dhiganayna oo kale hadda circle ka dhiganaynaa. so hadda markaa save dhahno waxba misbedelinbo. so tii problemka naga haystaa marka hadda meesha naga haysataa oo markaa kusoo xirinaynay css-keena style sheetka qaabka uu hingaadinaa qalad ah. so waxaas daba marayna l-ka iyo e-da. marka qoraaladan hal xaraf ka mid hadaa qalado kuma shaqey doono. so markuu problem ku qabsado qaabka ku qorto kale ku noqo iska fiiri. hadda markaa save dhahan oo kaleeto ujeedaa wuxuu noqday circle uu dhexdu eber ka yahay wareeg ayuu leeyahay. so sidoo kale waxaa u samaysan karnaa square ka dhigi karnaa. so markaa save dhahan wuxuu noqday qaab square noqday. sidoo kale waxaa ka dhigi karnaa nan oo ah waxba maxaa lahaa dhibcaan waxaa naga qad ujeedaa hadda wax uu dhibcaa ma lahan. so sidoo kaleetana ordered listiga isagana waa iska qaadi karnaa. waxaan dhigi karnaa listi style type-ku inuu ahaado nan isagana then isagana ma lahan waxba. marka meeshaan ka bedeli karnaa everything waa iska tiri kartaa. sidoo kale waxaan sheegnay in ordered listigu meeshaan kaga bedeli karto type-ka a haddaa rabto inuu lambaro kugu tiriyo sidiisa hore wana kusoo noqsanaysaa oo by default ah. hadda meeshaan wuxuu ka yahay nan iska tiraynaa nankan. so marka lambaradiisu ku noqonaa haddaa rabto inaa xarfo ka dhigitaa dhahne a iyo b wasadunka ka dhigi kartaa uu ku noqonaya xarfo. sidoo kale midkaanna waxaa ka dhigi kartaa dhahne circle save dhahanaysa circle oo ku yahay hadda
sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa diski automatic u yahay dhibicda ah. sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa square aan dhahnay uu ku noqonaya qaab square. marka casharkeena kooban taanu ku egyahay ku yara baraatikay inaad fahantaan isku day insha allah. khayr badan.